السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وين السلام صاحبي ملك السوق جوكتان وسحيك سعيد حاجة كل يلا بعد السلام وكسر دواني يلا بقدر مهمة ربعنا كهرب السوشيال ميديا واي دبعت ذي أيام أركي مقل سكبتاي محاكمة ده وحلي رهضو هل حيت بنا كسينيا حجم ده وحلي رهضة مجر وح بلاش أح مجرى there is no any free thing وح بلاش أح مجرى هدي أب أرتمرك واحد مالك قرنته لينك إكو قرنته أما عنوان وبلاش أما أبكم وفري هذا قرطه واحد اللي يبيني أذيع أه وهي بلاش ما لسه واحد لا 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 ماي مركوا هذا قرطه واحد فري هذا اللي يبيني حق ما توقعته محام صعدة مرك لا بقرا عم الشذا وين بدت واحد اللي قالوا لي رولو صار لي ضد كقار أو كمودي إنك عاوز إنك عاوز وحلي قالوا وريجي فيسبوك واتساب وحس ما عرفتين وحيابه عز بلو وحيابه النجو أقون درع النجات هاي أي أصوب ضد كقاركي قارن ولا ويرا ذا أو رنتي ضد برع ضد بره بوشلا أي جوته لكن عن كارلا وحيالها النجو صلبت أن أقول لنا هاي محاكمة ذا ليك ما عرفتها من جو صدري واتساب كا أما فيسبوك أما يوتيوب أما قفل من وح من جو صدري haddii aad arabto linki ha ku dhufanin salaan bangi hebel oo bixinay abaal mareen fadlan ka qayb qaado riya bilaash lacag iyo wiya ku bixinaa sadaqada masakiinta baa la sii dadka ay ku kacday ilaa islaam aan nawo ogtiine ma jirto barka ha ku dhufanin link kasta ha ku dhufan qof kasta dooq u leeyahay qodobka koowaad qof kasta dooq u leeyahay oo qodobka daba socda dooqis mood wax buu daawada hadda sporti daawato fiiri recommendation kale oo seenay fiin xal buu sadigaa ciyaar hebel tan way dhacday tan way dhacday tan way dhacday maxaad rabtaa haddaad dar iyo kaba iyo wax aad daawatid oo googlekii wax ku qorqortid wixii aad xiisaysay maskaxdaada la ogaanaya oo ku ogyahay userkan dadka iskale way ogyihiin waa lagu soo dirayaa ilaa iib adaa laga rabaa money lacaga laga rabaa marka maadaama adigu lagu ogyahayba waxaad isticmaasho wax aad daawato fadlan linkiga lagu soo diro ha gelin sawirada qaarkood waxay la anshax daraa la socda rag oo kale waxa loo soo diraa gabdho meelaha qaar qaawan yihiin ma rabin inaan si toos wax u sheegla waad aragteen waxaad islaamnimada sharafta diinta meel walba aan ku hagaagsanayn aad ku arkaysaa marka fikir waxaas oo dhan maxaa lagu soo diraa ma bilaash isaga daawanaysaa anigu leeyahay wax filin ayaa filmaan dadka qaar daawo halkan ku jiro ka daawo intaasna bishii iska bixi bilaash baa lagu siin eeg recommendation film ka daawato nooca aad daawato nooc kale kana wuu jiraa kana wuu jiraa kana wuu jiraa waqtigaagu dhan ayaa la haysanaa waa la haystaa tahay marka iska control waxaan ha furin qodobka koowaad link kasta oo lagu soo diro oo aadan hubin ha gelin haddaad gasho move waa lagu qaadanayaa alaabtaadu waa la wareegayaa qodobka labaad muxuu yahay waxaa daba socda marka lagaala wareego waad ognahay annaga bini aadan anna qofba hubiyu leeyahay sawir aan iska qaada adoo hadba nooca laga yaabaa xitaa adigu oo keliga oo gurigaaga jooga inaad isa sawirto meelaha qaar isdaawato marka ma raba toos inaan u baarwado fahmaysaa ila waad ogtihiin laakiin sawiradaasoo kale ha ku sii doon iska masax ogowse marka hore markaad wax sawirto permissionka cidda iskale sawiradaasi way qaadan kartaa marka iska masax dadka qaar isaga tagabar iyagoo hurda ama iyagoo si nuucnuuc ama iyagoo aan xaalado qaar ku jira sawir inta is sawireen as a funny ama taariikh ama maxay waxay doonaa hadhaano meesha ugu jira ayaa marka laga qaad waa lagu soo wacay lagu leeyahay sawirkaas aan baahinayn allah walaalo waa ku bari hay waxay sawtuur keen lacagtaas waxaan ku soo koobayaa marka sanadka cusub 2022 aniga saddex qof oo imooda IT professional inaan ahay ayaa caawinaad soo weydiistay laakiin maba aqan maxaan siiyaa waxaan ku sheegay laakiin anigu link la soo diray ma furo koos waana akhri waana taxkay dhibaatadii dadka ay ku dhacday marka ha furin waa qodobka koowaad haddaad aragto waxaasi waxaas waa free no adiga ah wixii la iibinayo marka لأنه حصل عقد هين أديك أواي واحد بلاش ما جرو
intaas marka waan ku celinaya mar kale gabagabadii waxay tahay walaalay walaalow inaad abti please and please fadlan ha furin link kasta oo lagu soo diray ha furin ka leexo ma lacag aan ku soo saaray adaa lacag lagaa cunay maalin kasta lacag ku shubataa waxaan waa lacag socoto un 10 cent ku shubataa 20 ku shubataya $1 ku shubataya ka badan ku shub waxaas oo dhan waa lacag adiga lagaa ururinay marka adigu income kale kaa soo galay weeba yar tahay ama baba jirtee ha isku furfurin waxaan eegtaadana yaan hadhow lacag lagaaga qaad wax adiga isku geysta aad baad u baahsantahay walaalayaal saaxiibkay maxamed uu aadan ayaa lahaa qaba qaadada iyo habeenta qaabkan sawirka loo qaaday uu ku mahadsan yahay idinkuna mahadsantihiin muuqaalkan please and please dad badan gaarsii laga yaaba dadka qaar inuu waqtigaas uu ku soo beegmo xilli ay marxaladan haysatay uu iska daayo qaar u soo dhacay markaasba laga yaaba markood mahadsantihiin wabilaahi towfiiq aad baan ku mahadcelinayaa Like, share, and comment in it. I think I'll leave it.